shirku yeeshay magaalada Gabeel labada beelood ee walaalaha Juri Labakor iyo Ciise Muuse oo ka wada hadlay tartanka jagada gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye shirkan oo odayaasha beesha Ciise Muuse ay kaga dalbadeen beesha Jibriil Abakor inay uga tanaasuan isla markaana ay la dhisan musharaxa ka soo jeeda beesha Ciise Muuse oo ay u soo xuleen kursiga gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye uqaasha iyo odayaasha beesha Jibriil Abakor ayaa waxay u sheegeen beesha Ciise Muuse in iyaga oo tixgelinaya codsiga uga yimid beesha Ciise Muuse ay u daayeen kursiga gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye oo beesha markii hore u soo xuleen musharax ay ku mideysan yihiin beesha Jibriil Abakor oo ah beel saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliland ayaa la filayay in ay door kan helaan kursiga gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye maadaama ay muddo dheer ku abtirsanayeen xisbigan